dadka sharafka leh ee xubnaha dowladda ee bulshadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib warka akhyaarta horaa wanaajisay, waxaan isleenaha warku meel u dhimanaya jirta. Waxa dhacay waana nagu dhaceen, waana naga dhaceen. Cid gaar ahoo loo eedeynayana ma jirto. Dhacdo kastoo adduunka ka dhacdana laba leewa, ama waa curad ama caado. Laakiin curadta haata ama caado haate waxaa isku fuuqsanaya. Horta ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi imaanka iga xiga, yaa dhihi karana ka xiga, meesha u dhigaal dhiga. Marka imaan soo dhowow, waana isu tacsiinina, waana maxaa la dhihi jiray kuu tacsiinina dhammaanteen. Warkuna wuxuu ku kooban yahay warka ra-iisul wasaaraha, waana mahadsantahay.